madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hoggaaminayay ee socdaalka shaqo ku marayay qaar ka mid ah gobollada bari ee Soomaaliland ayaa mashaariic horumarineed waxa uu ka furay deegaano ka mid ah gobolkaasi Sool. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigan uu hoggaaminayay ayaa waxay ka fureen ceel biyood deegaanka loo yaqaan Tuulo Samakaab oo ku taala gobolkaasi Sool. Ceel biyoodkan oo ah mid wax weyn ka tari doona baahida deegaankaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka biyaha ee Soomaaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Halka Tuulo Samakaab waxaa maalgelisay hay-adda Islamic Relief UK. Waxaa loogu talagalay in ceelka biyaha looga qaado magaalada iyo dadweynaha deegaankan oo dhan ku nool. Waad u jeedaa dhammaan wixii agabkii xooluhu ku cabbi lahaa oo dhan waa yaaliin. Waxaad kaloo maanta noo dhagax dhigi doontaa inta la rabo in magaalada lagu geeyo. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Islamic Relief oo mashruucan fulisay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ceelkani uu leeyahay. Ceelkani wuxuu ka kooban yahay saa u jeedo structure-kii oo xooluhu meeshii ka cabbayeen, taangigii biyaha oo 200 oo fuusta qaada, solar-kii oo saaran oo hadda shaqeynaya aan u jeedno, generator-kii haddii loo baahdo habeenkii xooluhu inay ka cabbaaneen. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa Ilaahay ka baryay in ceelkaasi uu noqdo mid anfaca guud ahaanba shacabiga ku nool deegaanadaasi iyo xoolaha intaba. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa hadaladiisii ka mid ahaa: aad baan ugu mahadnaqaynaa cidii naga caawisay ceelashan maalgelintooda oo ay ugu horreysa Islamic Relief UK iyo hay-adaha kale khayriga ah ee Bank Islam ka mid yahay. Waana dadaalka dadka lagu daryeelayo oo la isugu tagayo. Ilaahay waxaan kala jirayaa inuu noqdo ceel biyihiisa aanay gurin oo isaga macaanaadaan. Haddii jar waxaan ugu dhacay ceelasha markay sanadii laba shaqeeya bay soo gaabtaan, Ilaahay waxaan kala jirayaa kana noqdo mid biyihiisa mar walba socdaan. Magaaladu way koraysaa. Geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xariga ka jaray dugsi tababar oo lagu carbin doono ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo laga hirgeliyey isla deegaanka Tuulo Samakaab. Madaxweyne mudane madaxweyne ku soo dhow cutubyo ciidanka qaranka ka tirsan oo laga salaam kugu diyaariyey. Garab saar! Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliyaha ciidamada qaranka oo iyagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay faahfaahiyeen ujeedooyinka loo aasaasay dugsigan cusub ee tababarka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: gobolkan waxaa jooga ciidamo badan oo ciidan beeleed ahaa laakiinse la qarameeyey. Sidii tusaalahaagu ahaa, waxaa lagama maarmaan noqotay si ciidamadaasi ciidamada kale ula mid noqdaan in tababar la siiyo, tababarkaasoo mustaqbalkooga xag darajiyo iyo xag walba uu ku xidhan yahay, isla mar ahaantaan ay ciidamada kale la falgeli karaan. Madaxweyne, marka hore waxaan kugu soo dhoweynayaa macaadkan ama iskuulkan tababarka ciidamada. Sidaan ognahay ama siyaasadeennu isla qaadanay, waxaa jiray ciidamo badan oo aan tababar qaadan qaranka ciidanka qaranka ka mid ah. Ciidanka markaasi la soo gaarsiiyo tababarkooda iyo xirfadooda iyo skillkooda, ama wanaag isla qorsheynay inaynu markaa tababar dadajina khaasatan gobolkan Sool iyo nawaaxigiis. Ma iskuulka ugu horeeyay weeye, insha Allah inoo fududeynaya hawshaas. Gabagabadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo xariga ka jiray dugsigaasi ayaa ka soo jeediyay hadal lagu tacaaluqa ahmiyadda uu dugsigeenigu u leeyahay tababarka ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Dugsigan waa nagu talagalay inuu ku tababaro ciidamada dableyda ah iyo saraakiilba. Waa baahan dhismeyntan ka badan waynu wadaynaa ilaa aynu hawshiisa wada dhammayno. Bilow fiican weeye, waxaanu ku ducaynaa inuu noqdo iskuulkii dalka waxtara, ciida fiican soo saara, loo aado tababar fiicana lagu bixiyo. Dadaalkana ku mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisii ballaarnaa ee uu hoggaaminayay markii ay soo gaareen deegaano ay ka mid yihiin iyo Goori, Tuulo Samakaab iyo Adhi Cadeeye, waxaa si baaxad leh ugu soo dhaweeyay shacbiga ku dhaqan deegaanadaasi oo aan u kala harin
soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabigaasi dhammaantood waxa uu la dhex lugeeyay deegaanadaasi ay ku soo dhaweynayeen iyadoo gabagabadiina madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu guddoonsiiyay faras magaalada Ari Cadeeye garaad jaamac garaad Ismaaciil oo faraskaasi guddoonsiiyay ayaa waxa hadalladiisii ka mid ahaa gobolka Sool madaxweynihii dalka waa ku soo dhaweynaynay dalkaagii weeye faraskana laga guddoon anigoo ku hadlaya dhammaan shacabka gobolka Sool oo dhan aad baa u mahadsantihiin gobolka Sool faraskana deegaan baan ku waa hadiyadda gobta marka waa laga filayaa Sool hadiyadda ugu weyn gobta oo kale waana xaradii dee dhaqanka fardiin uu yaalay marka aad iyo aad baa mahadsan waan ka guddoonay waana faras qalan madaxweynaha hadiyadooda qalanka ah qofku ma laha waa hadiyad qalan inta lagaa kaxaynayo waa sii dhaqaalaynaysa geesta kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waftigiisu intii aanay ka soo amba bixin magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar waxa halkaasi uu ka soo dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Caynabo oo la bilaabi doono dhismihiisa waxaana halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Caynabo iyo gudoomiyaha gobolka Saraar waxaana hadalladoodii ka mid ahaa muddo bil gudaheeda waa dhagax dhigay afraad ee Caynabo loo dhagax dhigo waana horumarka istaba socda ee xukuumadda waxa garoonka maanta waxaanu dhagax dhigaynaa garoonka kubadda cagta ee Caynabo kaasoo ka mid ahaa baahiyaha ugu waaweyn ee muxuu ahaayee Caynabo sababtoo ah caruurta kubadda ciyaarta culays badan bay nagu hayeen oo waagii baryaba waxay odhan jireen garoonkii maan la dhisayn madaxweynuhuna marka hore ballan qaaday inuu garoonka dhisi doono ballankii madaxweynahana way sugayeen aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahadcelinaynaa inuu ballankii furiyey wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaah waa ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaaday kaasoo uu shalayna kaga dhawaacay fagaaraha khayriyadda saddexdii arrin uu kaga dhawaaqay beeheed horena uu ballan qaaday marka waa garoonka waxa la yiraahdo Gandhi Stadium Cabdicasiis Maxamed Maydax Axmed Jaamac Faarax Television ka qaranka Soomaaliland Las Canood